مناسبات هم پلاران او آهید می دی خیل که کل کل وریگی یا اگاسمی هی غوره ادالات در دنگیر در سوماری لانه سون یا سدو کل اگاسمی ها عصوب ادالات داست آیا که قبسون تی گده هول که حرون تا دلات در دنگیر در سوماری لانه سون یا و مناسبات داستی که سو قیب کلی مرتی شرف کل دون حب نکه ترسن گله ها و سیره در سوماری لان گدومی ها حس بگه معارد که ای اوعید گدومی ها دلات در دنگیر در سوماری لانه سون یا سدو کل مرتی شرف کل دون وحنا و گورین تی مناسبات داستی که ادلا گدومی ها دلات در دنگیر در سوماری لانه سون یا وحنا ادلا دیسی که میده ها sidoo kale intii ay munaasabadaasi socotay waxaa hadalka iska tabaqaatay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee u ciid engineer Faisal Cali Waraabe iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland waxaan aad iyo aad u xambaariyay horta xafladan si fiican loo soo gaasinay laba saaxiib oo la qaala labaduba isbedelayaan farsi saaxiib Cabdi Xamiid ee waa shaqayn tan inta ay la wado joogay ana aad iyo aad u farxoon aan jecelayn wax badan ku soo kordhin doono miigana de maanta beriga baa igu dambeysa maalayaa soo iyo horta waa dhalinyarada dawa ururka ugu fiican ee ugu dadka badan ee ugu heerka badan maanta dhalinyarada waa saaxiib 107 waaye sidoo kalena waxaa hadalka qaatay agaasimihii hore ee dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Soonyo iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee daladaasi iyadoo ka mid ah sunnaha sunnayaasha xil kasta oo la qaado ka Soonyo ha noqoto ama ku heer garoonkooti ha noqdeen uguma horeyn inaan agaasimuhu ka noqdo aniga waxay baal gaar ah igu leedahay iskuulkii aan ku soo tababartay buu ahaa mutadawa ayaa inta ka soo bilaabay waxaan aad uga mahadcelinayaa agaasimi Burwaani oo ahaa qofkii qoray Soomaali runtii inaan mustaqbal iyo fursadaas ku tiisiyo waan socday xilal kala duwan ayaa ka soo qabtay runtii ilaa heer qusime agaasimo ayaa ka soo noqday waqtigii 2011-ka kadibna waxaan ku gudbay inaan meelaha hay'adaha caalamiga ah aan ka soo boogsado dib waxaan insha Allah 2017-kii bishii abraad aan ku aansaday inaan dib ugu soo noqdo Soonyo aad iyo aad u mahadcelinayaa wasaaradaha oo ay ugu mudan tahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maadaama ay tahay wasaaradda hormuudka ah wasaaradda shaqagelinta wasaaradda waxbarashada wasaaradda cadaaladda wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii dhammaan iyo cadaaladda intaba aan wada shaqayn dhowr runtii aan lahayn oo mar walba iyaguna garab taagna waxda kale ee dalada Soomaali mar walba iyaho taagnaa waxaa ka mid ah injineer Faisal Cali Waraabe oo marna aan ka maqnaan xafladda Soomaali ayaa waxaan ku mahadcelinayaa inta ku yahay mahad gaar waxaan u sheeginayaa walaalkayga iyo horeeyay inaan maanta xilka kala wareegayo Umar Islaam Biigareen oo waxyaabo la taaban karo soo qabtay dalada meel fiican soo gaarsiiyay ana waxaan ballan qaadayaa halkaa dadaalkii uu soo gaarsiiyey maadaama Soonyo ay tahay booliis u dib sidoo sheegay inaan halkaa ka sii amba qaado oo aan sii wado oo aan xaqiijiyo himilada iyo ahanka iyo diinada dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland xariirka wasaaradda telefishinka madaxa banaan Star TV Hargeysa.